dawladda hoose ee degmada burco oo muddooyinkii u dambeeyey si isdaba joog u waday mashaariicda horumarineed ee ay wax kaga qabanayso arrimaha bulshada dhismayaasha jidadka ee xawliga ku socda iyo hirgelinta goobo muhiim ah ayaa maanta si rasmi ah u daafurtay wadada Halboole oo la dhameystiray taasi oo laga hirgeliyey bartamaha magaalada burco duqa degmada burco maxamed yuusuf cabdiraxmaan muraad ayaa ku faanay tallaabooyinka ay qaadeen intii ay hoggaanka u hayeen degmada burco waana wado isku xidhisay saddex wad waana wadada hormarta ee moolalkan indha deero iyo hudheelka weyn indha deero allah uu naxariisto ilmo indha deero iyo moolkan cusub ee burco aan ka dhisnay waa wadada intaa isku xidhisay labada wado ee degmada Soomaaliland xagga wadooyinka iyadoo ay qabsatay ugu fara badan ayaan awr baarqaba oo afar qaalmood la siistay dhal wanaag ma ku faanba haddii awrka baarqabka afar qaalmood lagu bedesho oo nirga qurxa badan dhalo shaqadan waa shaqadii naloo dirtay waa shaqo aanu mas-uuliyadeeda hayno mid ammaan aan uga baahanayna maaha in la ilaahay mooyaane xilkiini baa ka soo baxdeen oo gudatay waxaa markhaati loo yahay ilaa ingiriiskii ilaa maanta waxaanu burco ka qaban inaan dawladdii siyaad barana ka qaban tii ka horreysay rayidka ahaydna ka qaban soomaalilandna ka qaban markhaati baa laga yahay cidda qalbigoodu maaragtay iyo aragtidoodu ay sida saxa u shaqaynayso shirkadda deero inay ku darsadeen lacaga $5,000 ku darsadeen xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi ayaa sidoo kale bulshada u diray fariimo ku aadan garab istaag iyo ilaalinta danta guud ee degmadaasi burco aanu furayno wado cusub tanina maaha tii ugu horreysay ee waxa weeyaan waxaan maraynaa iminka wadadii 19aad ama 20aad dhulkaas oo marka la isku geeyo noqon kara ilaa 30 kilomitr qaar baa moodaa in matalan degmada berbero kale ay naga dadaal badan tahay laakiinse ma aha waxaan ugu sheegaynaa dee berberina gebigeed oo tahay xaafad burco ka mid ah oo kale waxaynu ilaahay ugu shukri naqaynaa wanaagga iyo horumarka inoo qabsoomay haddeer waddo kala xadhigga laga jiray tanna way naga iminka ka jaray waxaynu leenahay dadweynaha wadooyinka ilaashada dadaalkana kordhiya cashuurtana hala bixiyo wadadan dhistinkeedu uu yahay lambar eedhka wadda lambar eedh dhistinkeedu samaysan yahay oo hore soomaaliland ba lagama samayn dadweynaha kusoo jeeda meheradaale waxaanu leenahay war bahashaa biyaha a ku rushaynaysaan ka daaya oo qashinka ka ilaaliya si ay wadooyinku inoogu badbaadaan waana shaqadii aanoo idmateen waana wadaynaa bidmillaahi baari haddii ilaahay ka dhigo waxaanu leenahay idinkuna haddii aan garabkayga taagnayn waxba maana qaban kareen waxaanu leenahay sida awba garabkayga taagna u taagnaada shaqadan waa wadaynaa geesta kale xogayaha dowladda hoose ee degmada burco cismaan maxamed sheekh cismaan oo weheliyo xildhibaan bidhi ayaa xadhigga ka jaray dhismaha sariibad cusub oo laga hirgeliyey goobtii hore ee xiradhiigta burco waxaanay halkaasi ka sheegeen inay suuqaasi u rari doonaan dadka ka ganacsada suuqa taweli oo ay ugu baaqeen inay ku diyaar garoobaan muddo 7 cisho gudahooda sariibada maanta xadhiggan ka jinaaliya xogayaha dowladda hoose waxaan u bixinay aad uga filaa naxariiste oo wada garanaysaan oo maayaradii hore magaalada ka mid ahaa ayaan ugu magacdeernay sariibadan maanta waxaanan ugu talagalnay oo doonnaa inaan halkana baaq uga dirno dadka degan arbeekada cismaan bulqaas iyo taweli iyo intaa degan oo aanu horena ula soo shirnay haddana igu xildhibaanadii loo xilsaaray oo liiskoodii iminkaanu hayno ayaan ugu talagalnay halkan u samaynay baahiduna iyagay ka tihi markii hore iyo anagoo bilicda magaada iyagana iyagaan ugu talagalnay inaan ka soo degaan maanta oy bishu tahay 4 ilaa 12 oo 7 casha waxaan u bedelay oon ka dhisnay dhismahan casriga ah ee sariibada sida xildhibaanku sheegay aadan waqaf barxuunka miyirkii hore burco ayaan ugu magac daray goob wanaagsanna way ku taalaa waxa u nasiib yeeshay oon goob sariibada tan ugu talagalay dadka degan suuqa taweli la yidhaahda ee bacadka ah muwaadiniinta reer burco ee dadka nawaaxigan degan ee caadaystay in ay ka daayaan qashinka in ay ka daayaan xoolaha lagu qalayo mar bay ahaan jirtay xiradhiig maanta samaaha waa sariibad casri ah dowladda hoose ee burco ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku fooganayd dardargelinta iyo daboolidda baahiyaha bulshada maxamed mataan gabalaax aerial tv burco